Bulshooyinka caalamka meel walba noo dhegeysataan waa mar kale barnaamijka SB TV iyo Native Somali TV. Barnaamijkan walbadan ka falanqeeyana taasoo bulshadayna dalka Mareykanka ku sugan yahay oo qaarsho aad iyo aad saameeyay haddii ayan caruur, haddii ayan waalidiinta. May qabsaday dadkan Soomaali baantoo heliga Mareykanka ayuu kooyan. Dhalinyaro far badan jirta markii ayaga inta kooyan ADA in shal faham waayeen wadankan mayna qaarsho hilmaamena luuqadihi qaarshona dhaqankii ka tabeen halka waalidiintii ayuu ka filadaayeen in ayaga nagada doonyaan kuwa mustaqbalka walanka qabada doonyaan balse dadka Soomaali bantuudo ayaa fursado kala duwan ka helan dalka Mareykanka markii ayaga ilmoosho ADA walan baradan ilmaha Soomaali bantuuda ayaa qaarsho may nagadana doctorial ciidamada militariga Mareykanka booliska gobolka injineeriyal professorial iyo halka qaarsho ananta san ku koob qoraayna balse may dhi dadkaasayto hadda anta badan aan sa sheegi ma ka soo muuqdan baraha social media sida dadka caalamka ayaga la socdaan taasoo sababay tah qaarsho in ayaga fursado inaan hayna ama qaarsho in ayaga ka xishoodaan in ayaga ka soo muuqdan ama ba qaarshona ka cabsadooyaan mar walba in barahaasayto social media ayaga ka soo muuqdan adoo may in hirgalay in aniga waraysi la weeldhado Umar Maxamed Bule iyo Ahmed Abbas Sharif waa ragga ama ba dhalinyarada un ku horeyta ka Soomaali bantu ahaan ama ka Soomaali ahaanba oo ka biirayaan ciidamada ee gobolka Vermont ee dalka Mareykanka Ahmed ayaa booliska ee Wuniski ka mid aya halka Umar oo aya booliska gobolka oo Vermont oo dhan waraysi ay la weeldhadaan anigoo weli barnaamijka un ka faa'iideeyo dadkeena Soomaali bantuuda gabdhooyin may jirana ee walbaradan balse walbarashadii oo muuqanayna halka dadka Soomaali bantuuda haddii walbarashadii iyona banaanka sadhikan ayaa san isika daran u muuqanada doonta may aragaas ee gobolada qaarsho gabdhooyin Soomaali jilaa ah in ayaga booliska ka biiraan ayadoo taas ADA muhiim un eta maamooyinkayna ama gabdhoogayna qaarsho han fahansinayna sharciga waddankan in yaala sidii taas helanka helo ADA in habboonaytii ayagana ka biiraan booliska ee dalka Mareykanka balse dadaalo dheeraad anaga sii muuji doona may ADA ka dhiirigeliyaan in ayagana maalin uun soo muuqdaan daawadayaal waraysiga anaga markaas siin ka targali ofisa Ahmed iyo ofisa Umar ana an ka targali bal soo dhawaada assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshooyinay meel walba oo deesadooyta si salaami waa Muqtar America iyo Somali Bantu TV maanta may marta in ka eena dad mas'uuliyiin sarsare oo marka ka mid nagadeen dhanka dawladda ee Mareykanka kaasoo istuudiya ama in ka eeyan maanta marta waa Mr. Umar ama Officer Umar iyo Officer Ahmed oo ka nagadeen meelan wadda gobolkaneyto oo Vermont ee dalka Mareykanka ayaa may rabe in aniga aan ka hambalyeyno markii ku horeeyay horta in ay shaqada cusub ay helaan Officer Umar may ay State Police and Officer Ahmed usun may ay City Police marka hadaba dadweynuhu may rabe in dadkaneyto maanta oo qiimaha ay qaaya leen oo studio in sabooqadan sidii ayaga neen la wadaagaan waxyaabaha ayaga markaasay to shaqadiyo qaabkii socdaase iyo qaabkii oo may way dadka oo baahiyan in ay la wadaagaan waxyaabaha soo dhanaya marka falanqay doon iyo dhibaatooyinka bulshada oo ADA aan ka tabadan qaasatan community-gaana oo Soomaali bantu oo ADA tabashada iska qabo ama isfahan la'aanta oo markaasay sadex galooyto oo dhanka dawladda ee shii hadii naga to dhanka askarta iyo dhanka community-ga oo arimaha sayto dhan yaa kasto hal iyo lama wal kara dhahane markii uu horay toorta hambal iyo alay officer Umar iyo officer Ahmed officer Ahmed yaan diibe markii uu horay to arimaha neeto sidii usoo xal ilam walniga dhaalay officer Ahmed haye waram nawad alxamdulillah haye sen aragoyta shaqada oo marka in aad ku guuleysato oo aad naga toonin askari marka arimaha sayto sen aragoyta markii uu horay to no shaqadana waqti dheer ay qaadatay waqti go'an oo in galo rawaay experience my sidayne and then mel ay shaqada dhaw sanadkii 2021 ka shaqada xoog saari inuu galo ka dadaali 2021 ka ayaa shaqada maanaha bilowti sax oo in aad ka biirto sax marka may graduate ama ba bogti in aad shaqada oo iskoolka aad bogto oo dhanka oo askarlamada ama ahayd yahay wada macnaha oo bishii adi sideedada bilaa ayte bis sagaaladna dhameey hadhow
هل بلا شقي حدنا تريننج كونتينيو جري صحوي taasi yarta kinga maad aliye maadaama aan arantaasi to bulshada la wadaagtay aan afsa umar iyo markaas ay gudubay dadweynow aan afsa umar aan soo dhawaaqay kale aadan sidoo kale suudiya eedeeyada marka aan ka faraxsan yiin lamadin bamaant aan inta nin kulan kulantam ama bulshidin oo Soomaali bantuudu hadda yartan siin deysidooyan in idinka la wadaagtan maanta wixii idinkana markaas ay oo alooshin ku guhoy haye aan ku waran ba shaqada markii ugu horeeyay seen aragtay dareen kama ahaay ada shaqada si toos ah ku faraxsan yahay hadda ko shaqada meen badan te ina oo dad aws oo kala aragtay Soomaar may rabe aan ina warsado oo horta dadka daarsho may isleena aan oo haddana deysidooyan aan ninka may way askar oo magaalada ka shaqeeya way adana askar oo gobolka dhan heli saaran yahay marka hadii si kala na dhiko ninka may way city police way ninka adana may way state police way so marka lamada shaqa xogoh yar wal ka faafahi korte maana wali ka shal duwan yahay amal kasto dadka daar loo warsado yana iyo may ka shal duwan yahay maana ada سؤال بالي ورستي إلى سكينكس جواوي أنا ولي سوبيه ويكين شجع أساس كين شجع ولي شجع إن شاء الله أم بدن مي أم بدن نه هذا مقال يالكو أسكرن هاي سدان فرمان تتس مقال يجرت مقال يريس يالكو أو دور كي ميلش أسكت جرن تاس أو كلام بدن يو هاي ويك طول يالا ها بربيا نيكن أس ميل ده هل مقال بسلمك شجعنا أنا دل هدل رو هذا hal magalo oo vermont kor ka jirtay ru ha wan milikalna lamsa or halsa oo kala dareere markii oo aad dibka dhiyo aad saas way laakin us hal magal ayaa ka shaqay koraada amalmiya borobio hal magal ami ana milida shan magal oo kal iyo wan highway iyo highway ka dhan hil saaran tii shan magal okay saham fahmi taasi aad amaasanta een ofisa aamidan marka rabe een maadaama asiga city police ay een ama ba askarta oo magaalada usayay een wahi iyo qabadaan sidoo aan ogsoonna dadkayna markii iyo askar 911 daran een wahi oo marka uu kooyo ma in badan yana bulshada magaalada sidii aragay marka bal adana taas may ka faafahanta ninkan waleed in ku dubinto asan wali qabadooy tan sidii dadkana aan ka faa'iidan arantaas سيدي بوليس أرتي شقديو ميو سيدي قصب دي أو وينيسكي أسكروشة جوني قوينا برلنت أسكروشة جوني قوينا ساد برلنت أسكروشة جوني قوينا سيدي هالك سامري تدي نعم وان لك الحويرو سيدي بوليس أكو سيدا سين إيو محل سارني أنا بلد كاس سيدي بوليس كا بروبلم كتدي أنا دي بروبلم كويني ستيت نوير كورينا برلنت نوير كورينا غرب دم باني أنا هلا تدي أو وينيسكي والك ديو وينيسكي محل سارن تين number 1 winiski telefoon iyo telefoon active ka dhiye markas iyo problem ku sii diyaana iyo solve gareena hadi problem kas winye adiga garab mbaayn dad aan weerdaa diyaana so city police shaqadee okay marka aan officer umar marka may dhax qortada in ko kala fiinaad askar nagato wali state police nagato may ko kala fi ma baahama kin jeeti ada maana xalatiidaad ka fami ada ko ina state police la nagada marwayna adi city police burlington ahang ya nagada rawai when meeting nagada rawai sidii oo dadkeena oo tujmaan ahang iyo dibki iyo haysada ana fahansan sidii dibkas oo kale ka aawiyo askarlamada dhinishii oo kale ha me ada ning oo askar ay vermont meelade oo dadkan ay murugayn hadu me stay hadii ana galo hidii dadasa ka wana ilmo iyo maamiyag sidii oo ana ka dhirgeliyo taas way taas karlamada injeesiti saxway marka may dooratay in aad nagato state police in aad nagato ilaa ma ilaa shal dubiyan Soomaali ma probi state police ka barkay bilaawe sidii oo dadka dhalinyarta kalna marka in ka sadawdeeyda oo may dhahayaan soo ayagana san kabiira idan waa su'aal idin faylanta jawaabtii aad ka ma santa en dadka barsho may dhahoyna en yar markii community la roogo oo ana marka dadkayna sidoo la socotaan horta iskool inta badan bararayna sax sabab maamiyalkayn ama ba waalidintayna caawiyalkayna dad oo inta badan iskool sa baradan may hadii sa baradan iskool gaarsho af Soomaaliya la sa baray wadankaana
magaca soomaali ma ka shaqeeyo way waayo wadan oo ingiriis ay way mar walbona ingiriis way ilaa hadda askar weeto soomaali turjumaan leh quraada askaste soo marka horta taas horta guul way in isanka birtan meeli turjumaan lagu too lahay isin baabruugtan marka shaqada ka jirtan oo isanba markaas ay la kulanta inkastoo askarta maana nin walba schedule shee bedelin yahay marka maylki yaaba helo oo ada off at ama vacation ki jirta maana nin bantu dibki dhiyo oo markaasi hoor askarta nasar shaba dhiwaadka naga to marka aan may isla ana ka muqtarahan maana may helo ama ba community anta badan ku socota oo si deero ama bulsho deero ye en may ka qabta ka askari ahaan su'aal ama ana su'aal oo lama dinba shin shal banaantu ay nin walba artist aan ka hadal quraade kastay en in qof oo macnaha ku gulgulo askara kinga weere ya hadii ada macna aramo oo dhaaf way do nin ku gulgulo oo nin kan soo walan ka soo biwayn amal en metelan naqta oo kala saaska dhaax korto metelan aada oo kala saaska dhaax korto metelan unuga ama la saaska dhaax koro metelan aaw ka saaska dhaax koro arantas en dhaafno ee marka en isan aragoyta maadaama ilaan dad kaayna dad oo wal baradin hayna sharciiga wadankan yaalanana han fahansinayna sidii aray waa ilaan ninka hadii uu fahansiyo qaabkas ama ma ban waran la hayna sidii aan aantay at isin ka mas'uul ahaan dhaafno ee arantas ee inga falceli lahayd tan ama in aragoyta taas afsa ahmed hadii ka hadalaas ada raayiga fiiriye horti wadankan sharci yaale wadankan sharci yaale meo 911 melan talgale emergency markii hadii qofka xanuunsan yahay hadii qof adag walku weelaro hadii qof oo ka caayo 911 saas lan talgale malan talgalna in oo ilmo ama aadiyo ku gulguulan oo dheena oo an askarkin ku weeri hadii itaawto ama askarkin ku weeri hadii san weelto waps waps malan baanyo america sharci askar markii 911 weerto melan baan in emergency ay sidoo hadii emergency oo on haysadayna lama mar saddex mar hadii weerto markii afraad askaro ka charge garay kareena ka dha koreen adii emergency line service marigna kadi dheeloyte si qaladan isticmaalayte so did kind of this as oxygen in ogaadeena way naan waan melan talgale emergency la talgale wal oo kadi dheelo melan talgalna laakin number kala kampulaati mil dhay sirigi police qabeen state police qabeen oo aadi 911 ahayn number aadi oo 802 number oo kasab number oo samalti in weer korte hadii aad dad la waran torabte hadii su'aal qabte number oo kasan ku weer korte laakin 911 hadii weerto emergency way sam en aragtada adan su'aala meelada askar markii oo aad in galto ninki in galoba hawaan ba askar kan aan in gali ani ila jir oo kalme askar markii in galto ninka mininka markii kooyo adiga dhigin sidee ninki askar ka meelada in ku weertina ya in dhigin sidee so hawaan ninka sidiro hakin waabsado adiba ada in aad in galdo nine is ukta oo ninka ku waabsado yo askar in gali ka dhaw in galde maadi askar ku kooyo ninka in gali hunshe buki hirab saas ma in wali jir ku gaado ya adi tu si kurtan malay investigator ha investigator ha ninka baritan ha baritan ninka adi ka dhigan sidee ha u si ka dhigan sidee saas oo kale my day the to jirto oo ada ninga nak tumi haye ninka u sa nak tumi u suba askarta u weeri hadu may dhoye naqtan iyo tunti yala askar ka lamada meela dhigan sidee wanaay islaanta aragoy wajisha fariksan iyo walaas oo kale aragtay saas oo kale askar lamada ha maana dhaawac arhe iyo wehi markaasay oo cadeen ee meela soo ka helo quraada iyo arhe taas markaasay go'aanka qaada quraada la tii in asan ku fan hiro ha dorobiyo maayn askar ka weeri ninka askar ku kooyay ninka meela dhe lihiri saas oo kale majirta taas ninka ha saxwe en eedan fahamay taas ay to waa aran eedan faylanto way maana sidii oo hadalsho aan dhikan fahantay ana ahantay marka sidaan aan raaymay way muku gool goolu korto maana hebelo maana askar aan ku weere sidii ana waabsado ilaan dadka dhaarsho aan may dhee wana la kacmado ee wadanka may way naawale amarsho ku socdo ee arantaasna ee community ga inaan ka dhax dareerte arimahaas ay kulan hadii isan marka la socotan ee hadii aan la socodayna dhatiyo ka community ahaan marka naawo inta badan may dhaana anaan leey amarkay la weele maananta wadankan wadanka oo bilaan leh marshad socda oo kale way taas oo kale marka taas wal shaqeeyaas ma leh sidin maana ninkan hadalka sharahi nin walbo
wixii markaas tabadooy ama meelay qaladka jiraya ogaade sidaas marka go'aanka qaaday waa ninka oo mas'uulka askarka ee Soomaa sax okay aadaa ma san dantaas fahmi su'aalan la madan bisin dhahayte macnaa may nafsa umara ka bilaabay ama afsa ahmida siya madama aan haddada ka batay may king ules badan shaqada macnaa may uleska badan ada dareemas markii ada askar ada eto oo ada king ka dib badan mar walba ada dareem qoraada islaato oo wala yaqeen wala waa kuwa ama isdhaax qorto oo kal oo ada dib sadaas markii ada shaqada ka jirto oo king ka dib badan oo shaqadan oo ada markii ka jirto ee ka dareem qorto faandey ha su'aal fahmi shaqada adii meel dhaay men ka dib badantay waqtigi oo adii oo dad oo king weeran adeen seeto dadka oo meel dhaay meel ku buuqayaan dadna cameras qaadan oo wajiga sururug sidaayna oo ku duwayna oo space king siyaayna dadkas amal ahnu ane dadkas ana hanu amalayte majaal iyo ha dadkas iyo meesu biyaayna adi in oo investigation ka kari dheelena ama waswas galiyeen ama ka dadaaleena markii adi meel ruugso dhato meek dhaana oo askarka nin xun way saaneeday ka dhaayna saasayday ka dhaayna marka waxa sayto oo kal markas amal xaalad xuma dareema saama majeelo markas amal tan majeelo ya galado ya amal dareen san ha laakiin hadii adi oo dad oo kala shaqeeyeen aktar uga na dadkas iyo xiragan soo biyaayna insu moodu dhaana meelas rooga laakiin haddii dad haysadaayna dadku wajiga koosa galaan koosa dhadhawaadeen dadka barshana ma fahmaayna askarna markii atay in la koosa dhadhawaado ma aha safety issue wey so kama ilaan baahan yana ilaalada dadka ku dheer all time ha asaw and thus and markii oo city police ahaan atiyan waramoyte markaas ka waayta laakiin isna ka gaar ahaan tiidan maana dadka duwanta may halay lama dhaalaayta ana hada state ahaan waqtiga oo hooyo zaid waqtiga isna may sidii oo ada shaqada aan bilaabay aragtay aad mega sanad ahaan mis aragnaa iska bilid la degan so ana waqtiga aqtin zaid important ka ee maana mashquul king zaid badan ah warunta way haa uniyada maana dhawa mis aragnaa so wana meelan la degan warunta soo hayaa so ana waqtiga waqtigii aan shaqeeyo iyo waqtigii aan ofle waqtigaas dad badan mas aragno taas dad meel dheer shaqada ma in galay sidii dadkay ka aawiyo ila shaqada hunsheeb dadkay man arwayo ma baa shaqada dadka ma arwayo dadka ma arwayo dadka ba maana yaraati marka taas ayaa maana in ules amal ka dareemoyte ama tiida saway aadan fahmi taasay dadka qaarsho may dhaayana sidii la socotaan ba dadkayna madama ila nad dad may jiray oo wal hambarane sharciyada wadankan ugaan sidii horan baan hadalkay ka jiraay kastay een mayna rabeen in kanu baabur wado markii aad baabur wadaasna meel aan meelan baahina sharci haysto ilaan waxaasna shaqadeen way kastay markii aad ilaan askar ka aadada of rawjidona in aad qofkan sharciiga sheen dhato Soomaa ah problem sharciyi uu ka sii ba sharciyi aad ka maana rajaydi ma ama ba filayti ma aranta taas oo kal maana may sharaxaad ka bi kortan ila dad gaar iyo may dheegay fulistan boy maana baabur ku wadaan dheegan arantaasay wali wixii koro marka arantaasayna hal ila mool ka taabada marka een dhankii oo maana horta highway-ga igshe maadaama aan kala saarada ninkan ka bilaawe kadib adan kii sanagada dadka diiw leysan haysadaan oo kala ka wadaa ha dad oo may jiray leysan haysadaan marka aaminsan yahay boos baabur ku ina isku wadaa le kasta ka sababmayna shar ila gaad oo kala so ana walaas oo kal wuli mo dhin ila la alla artada meen arabo dad noos oo kal noos oo kal aad meel fasma aad il ruujiyo meel fasma sadare aad badan malki hiraw ila ku ruujiyo baawr kal ku qaade aragtay baawr kal ku qaade ee may kala dhiyay ila dad gaar iyo program ina ka faa'iideysan rawan sidii iyo ugaadan wahi galad ay wali sax ina ugaadan aad baawr kal ku qaade wana aad dad kastaba al system ka magaga la galiyo ina oo ninkan liisa anga haysadaan oo wan baawr san san wal meelad ee carl ku wadaw marka mal ogol iyo mal ogol iyo ku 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 city ahaan ilaa ma dartaan may dareemay tiiday la wadaa tiya su'aalay ya sharaha rabe askarta magaaladii askarta ay weeyeen ka soo nin walba shaqada shalqata een haddan may aragay dadkii magaalada hanu zaid shaqadii badnaadas ilaa may way galalaasaha magaalada ka dhiyoy mismee haddi fooda dhiyaasa magaalada ma ka dhiyoy haddi sidaa tus sheegay oo kal kaamir wal qoodo duu heey heey ka daaw magaalada ka dhiyoy Soomaa
marka dadkana markii baabuur wadaan badiya magaalada ka dhex wadaan Soomaa marka isin dhibaatadas oo kalal marka masiin saameeyay to ka magaala ahaan askar markii sagata horta Vermont askaroshe hal meel training kul shuk suubiyan state ayana sheriff ayana brown city cup ayana hal meel training suubiyan Vermont shaciisheen hal sharci way sharci oo state gooni majiro sharci oo ninkas gooni gooni shee majiro sharciga baawurka oo lagu wado hal sharci way the whole Vermont isticmaalayna so ninko ha so majirto oo dadki markii dhaana fuusta ma baawur lagu wado wax doogasto oo do dreero Vermont sharci yaa la di license ay sidaan lu kruje hadib aad ay system ku do qofkan license ma isudo qofkan un mid aan baawur deg dad um weerdo dad tan ko un baawur kasta too gareena so ha dad mal hero hadii license ay sam mal hero adi ticket la lixiye hadii lama mar la qawo saddex mar qawo kasto ticket ka basis badadaas ee laakin majirto ka tiina lagu dhawe oo lagu weeyay majirto sheekada officer ahmed may hadda may ka saqaaday ana amalis iska qaaday ana askar baraw ina nagado fodoy soma sax gaab noo ee marka kanagada quraada isla imaanaha may hal ilam in ka taabadaas taas askar markii noqoto rabta hadii city ay state ay sheriff ay iyon sales application of a buuse marka application ku buuto kiis weereena baase test qaadaas test roras test written test test do su'aal badan la ku weydiye background investigation akeen diraayna background investigation dixa basto hadna polygraph do kindiraayna polygraph kuna meo koronto ko hiiraan su'aal ku weydiyaayna hadii run ibeen sheegoo idka diyaayna and then markii polygraph skabato academy kindira mail training oo afar bilood la jiraa 16 weeks 17 weeks 18 weeks wala ahato training kasal kendere sunday baase monday tuesday wednesday thursday friday higa surogase saturday menen ka friday hamishe menen ka koase saturday rogase hana sunday da noqodase afar blood sa suubiyaas markii afartas blood ku guuleysito test win qaadase markii afartas blood dhamaatshe markii ku guuleysito markasa do shahaadada lagsi la ka dhaarsiye meel ka dhayn maanta wulka blauto Vermont askar lama shahaadadee ay sidata saas ku guuleysay ha saas ku guuleysay dhoks baase hadan training kala soo biyaase qof kala la shaqeeyse 12 weeks 13 weeks 14 weeks qof kala la shaqeeyse wala adalka sabari aad banaan ku soo biyaase qof kala kala jiray kadde ku grade garee wal qalada digalta u soo saxay su'aal hadii qabta u soo weydiyaase tuman afartas week markii ku guuleysato markasa do shilinta faralaxiye marksa shilinta shaqeeyse laakiin may aan raasiyo rabe su'aala may dhaayaan soo may li inka baahan inaan haysto inaan high school diploma haysto la fado inaan college aan boqo kasab way Vermont Scrooge high school diploma bisal high school diploma in wadanka citizen ka ahato citizen ka ha laakiin ma jecleen hanuun dad oo degree haysteena because dadkas degree haysteena dadkas horti shaqada wal antaraayna and also other backing round in a degree is because adu supervisor noqdaas el maga bakur eh ha so hadan ha baasada kasto kor atay supervisor noqdaas supervisor wal blado mar chief in noqoto lkiyawe so yahnu ma jecleen dad wal ilm leey atay hanu ha dad oo shahaada haysan hanu jecleen iyo laakin dad high school ka beeta noqoreen ku buuena dad high school ka bay high school degree haysan oo askar lama noqodeena aran kale may jirta oo dadka hadal haaya sidaan dheegiyaa sax madama aan community aanu ka dhaxrafadoyne een horta may dhahayaan soo madama aan hadda askar naga tii mas'uuladki kortiyad isma ah waayo dawladda ya kamad ata dawladna ishaqeeyayta ana mas'uul oo dawladda ishaqeeyay kamad ata so marka een markaad askar nagadooyto community ga naga tii taas runway laakiin hadan at the same time ad community ga lama ishaqeeyayto dadka dhan ma wada shaqeeyayta ilaa nin walba galad gal kor soo ma ala dad shaqada maana maana an federation way maana federation malik jeedey sidan oo maana falax bunin walba maana ad shaqeeyayta mas'uul ka tahay amal isma to marka dad kaayna qaar ya may hadal haayna in yani may dhaayaan usadii ada sidas oo kala ka baqtana siibsato oo kala oo maana hebel oo kala galad soo biyaad aragto oo ada gabato hoojido
ilaan aad shaqada wali atiya gududaas Soomaa laakiin hadduu iska arag ahmed leeb ay timi yaa xani dhaaf yaa xani yaa in arantasi no dhaaf oo kala arantasi taas oo kalne marka seen aragoy ta maana een eden taas oo kal maana hanuun hadalshe dhidheego iyo kala barnaamij iyo aan faa weeyta ha dadkan iyo adii oo adii jidku ku kulanteena oo aragto ama qabood istaajito marma ma salaamayn ma jicliyana in gacan ka istaagina unuuna oon sharci ma qabno oo dhahooy gacanta dadka masikorteena am soo ana dad gacan istaago hadii oo dad iska sooyna gacan aan taage oo heligi shaqada ka jira ha mar aanu shaqada ka jira ha because diintaan ma dad oo uu noogwiinina in oo salaam assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu hadoo markas la sheego wali aan rooji markas la oo holi saas ku weedo saas jecelayaan laakiin dad aan wali mal kulugna oo dhahoyna oo ninkan Soomaali weyn oo isidaa iyo saaysan laakiin lamadoo qofooda adii rooji oo ikasa ikasoyna isla warawni and then sharciiga aniga oo kruujina in sheego wana tikidka tikidka iyo qalamyeena in oo tikidka siyo ha majirto ninkan kaso tikid misiyo ama ninkan kaso oo like tikidchi yare majirto shar haddii adu kruuji haddii qalad galti qalad kas la adeyn ha maana fil gaadaas sax sawe marka ila qabto maday adan aranta taasayto maadaama ilaan shaqadeen kasto oo warshada duwinta aragtada taas oo kal ha brobi aad it was a favor afkana favor ma ligi jeeda qofka markii aad yani walan kasoyto ha maana you know a favor ma hadal shi an king kasi oo kal ana king kasi maana ha well melade hadii oo ramadaan askar lamada aniyo askar melade shaqeeyo hadii oo isla kulumno wal ana kin kasi mikii suu biya aragtay sharciiga sidi ay le walaasin suu biya so wal ana kin kasi ma jirta maana wali sharciiga ay le ana ka dhaqamay way saas way waha brobio iyo wana shaqada aan leeyahay galay sidii oo adaw wal huun kin kasu bin oo kal ah sax way ilaa ana wal ana kin kasi mikii suu biya wana wal huun ma koo suu biya sharciiga sidi ay iyo ana kin kala dhaqamay brobio diyaar aan horta aad iyo aad aan faylantay su'aal horta iska badanaado quraadayaan laakiin anamay hal hol isaga gaar iga stay wana marka sidii dadka hooyo aragtidii oo arwaan wana eediyadna faylantay wana may way dhir gelinna inta bulshadayna in oo yaani iska biiran oo askar iyo nagadan ama in mas'uul sare in ayaga nagada quraadayaan in ayaga dawladdana kamid nagada quraadayaan in mar walba meel walba gal quraad hortaas may waa guul horto community is weeyti way waliba dadka islaamka dhaa quraada way waliba dad muslim ah iskaana aan hadii taas ee inta kasi gudubonana of walba hadaf walay hadaf meel ka jeeda like a goal isma marka aan goal ka ada may nagada quraada isla too maana mustaqbalka rajeeyo taa ahanta oo yaani shaqadan xishay sidii aad amaana anum qadirto la isla ana hadda saan askar lamada aad ku guuleysadii hal sanad lama sanadkay lamaday sanadii aan jeeday may rowe ina oo inaanki oo askar nagadu rowe ina oo is weydiyo sidii oo ana ka caawiyo oo ka hadda may rowe ina oo aad umur askar nagadi anin askar nagad kula oo ka hadba umur suubi adana suubi kurta oo ka macnaha dhigirgelin oo kingata barobe inkastoo ana kiin warsana aqbadooyinka adas ka martay inaad askar nagato oo wana muhiim at in la ogaado laakiin in wal adak kiin khaas ay in ayan ma jirana hadalo adan jalaan dadkiina adan la wadaagna oo aan rawaayna qaas kiin ayan ee hadalo ma jirana oo dadka oo yaani ishay qorta dhax qorta maana islaata aan niyow ana basaan isaan qasrafaali saan isaan samari niyow walaaga wal sahal ma sidii aad hadalka kara dhameeyay marka aad ahaanta markeed askarnimada bilaawaydi si ana jacal iyo laazima maana ay waatooy wax soo kulanti Soomaa ha dadka may arantaas oo kala ka dhaadhaasi korto oo kala ilaan dad badan ana may jecel yahay ama dareen sin ama dareen oo jireen raban in aan nagadan askar laakiin wadadi lang maro yan kasoyn oo fahan am fahan sinayn oo kala marka islam ka taabi korto taas ha taas meel dhaala hayay ina oo i ha lamadaan askar nagani ila i wal fudaysta ma ila wal oo i impossible at ma wal la deer ko la ma ila lamadaan bana arwayto deerni صحوه هذا ها دي وسمراس الى دب او موداو لا ولا اس او موداو لا صحوه marka ka aragta ahaan adeega marka taas su'aalaysay lamadiyo wali arkeen ka dib badanaay ha muntada askar
هن نگنا و رجدان احایتی این اسکار نگوتو ولی که اینکه دبدنای و مرکز دب درمایتی تاس ایدو ات ایو مرکز اسکار نگاتی گاب که ولی درنتی معنی مستقبل که ولی از رجیه ایت اما با ما آن ولی از نگاتو فضایت مستقبل که معنی فیچر که حالا هستی از نتیجه میکرد علایتی اسکار تو ورمان تو تی هدیه میر کروک تو تی ولکست سو بکرته ade abu dale ma an muqtiga askar noqdo rawaay umur islaqodni abaar umur sheekaysani bay testiga saqaydi marka testig suguuleysidi marka aan meedhay ana badi oo testig suguuleysidi qof kasta bubakore suguuleysi kore bikaad ni dalewe ni dalewe laakiin dadka dhawaan oo aan silan suubiyo mukaso stepka mukaso america walka suubi korte adi la koohirinta di oo dadaal kale koohirinta so wal oo hard ay majiro is like hadii aad dadaalo inta noqodaas askar umur sidii beelowe dad kind of melon band dadki uu noo dambeeyay inuu askarta oo Vermont kasta biireen ama wadanka America gobolkii ahaado askarooshu ku biireen because maybe la tee meel kasta in madaga ka jiraado so government them did oo diyaar wado ina de pilot de meel kasta horti lambaanya in la galo community na dhaxgalo hormar oo marka aan community ga deer ya lama taata ha waa aad iyada fal marka mustaqbalka may aad iyo rajeeyo aad ina naga to aniga ha ano bem kin sheegood iyo detective noqdo rawe detective marawe investigation soo biyo mel la Vermont mel yarwe laakin wal badana kadiyo Vermont dadkan ogsinayna dad kaana askar lama fahmaayna ha macnashay sifas man kasaayna so an marawe dad kaana in sheego 911 weero un kaabsato haddii dibka haysada 911 weero didan xil saarin oo walkast investigate gareeyna so aan dadka mid noqdo raw hadii ila indidne baaritaan dheerada dadka soo biyaa mar walba dadka hanuun wal baarayaan oo waxyaabaha oo qaladka dhiyow oo iyo wixii saxga ee xaqiiqda ay soo ogaadeen oo dadkana la wadaagay oo xaqiiqda dad yar marka qaar may dheego ee dad amaana si laskanabi صح بس كنا بننقل الدم وقلنا لان دات كان او ديتكتيف كشقدي ان اساس اتي جاليا لان نبي مركا كيس كان سيدي يو حقي جيم يو لون جود بي يو لو كوريجي لان قف كان بنا ادم وي ان بلا شكر غلط لا كنا وي لك يا وي حد لو فضوا سو بي لكن ان كروي سو مركا اني سي حقي جنو اني ايان نين هل ساره انو باران الا ما انا اسكرو شر اي ان رنتو ويتاسي وا ارن اي دي دان فايلن تو ويتاسي ان رن هانتي ان برنامج كاين اي دي مي ان جعل ان ان ميلا سي كس اف غنودو او كس اف يرو صح ان اي دي ان مركا سين كحمبلي لمدين او اس بي تي في ام سومالي بانت دي في كس كيب قادتين او ان ادين كمانتا ان فرصت نسيدان او دات كين لو وداغتان ان ادينكا een waxyaabaha oo markaasii oo la wadaagtan fudaydan dhanka dawladda heshee iyo sidii marka America sharci sheeye iyo waxyaabaha dadkan fahansinayna in idinka fahansiida wixii qalad ay iyo wali saxba ay in aysan sheekta taas waa mid aad iyo aad lambaahayna mayna aad iyo aad ku codsadaa een sidii een officer Umar dhayway een in dhalinyarada ka sabiiran way een meel walba madaga galiyaan way sida detective inay nagad qoran wali heer sargaaliyaal sar in ay nagad qoraadeen in ayagu muujiyaan way mid kale lamay een barnaamijkan oo ka faa'iideysto fadooy oo marka fursad in aad tahay may atee een haddii aad wal baratay may beel ay wax barashada ina ka faa'iideysto dad iyo far badan dhalinyar far badan ayaa aan naftarkayba ka soo yeeyo oo jiran oo maanta oo wal barashadii aan ka faa'iideysdoyna iska fadhiyaan maninka bis wana ilaahay walbari waxaan walbarashada naftar shamee dadka qaar may dhahayna een fursad way ama ba hadiid ilaahay ka siyaaw ismaa wa nim walba way hadiid us ilaahay markaas aan ka sii si may beel ee inuu community shee ama dad shee aan ka deeqo oo ka faa'iideeyo ismaa nim walba walin ka dheer marka dadka inaa us wal faa'iideeyo ishe wariya een saan isaan jirta saan saan dad soo bato saan isaan la kulmaasa lambayn ma nasme marka dhalinyarada ma eediyad anka baa qore wali ba ana may oo codsi kala taas ideeray oo la sheegayo dhalinyarada in aata iyo kabiir koran kongreska oo mareekanka in ay kabiir koran laakin taas may la leeki helo kore dadaalaha sidis badantis deere mismaayn sidis oo kala markii ilaansa bilawtan alhamdulillah waan taadana marka
ku guuleysatay ilaa markii aad shaqadan ku guuleysatay ka dhay farxad dareen dii Soomaa sidii markii aad high school dhigadayti oo kala oo markii aad maanta hay umur miya ha maanta guuleysidi oo maanaa shahaadada la gudoonsiyay farxsanayd Soomaa haddana markii aad askar lamada naga tanana maanta guuleysatay dadka farxad kale Soomaa marsas daraadii markaa bulshada may ki dhirgeliyaan sidii wada dhanyan in ayaga saas oo kala ka qayb qaadan waxbarashadan minanka aan la fadhiido ee dibadda sansaar isma haasas weyn aadanka ma santaan barnaamijkan inta ay qaso koode dhammaan bulshay isana si maadaliye madama fursadan oo qaaliga ah in la siiyo ee dadweynaha may leeyahay nasas iyo nabad galiyo